Bismillahirrahmanirrahiim. Waxaan qaadanaynaa war cusub oo soo dhacay oo ku saabsan dalka Ruushka oo ku duulay dalka Ukraine maalintii Khamiista ahayd 24 bishan Febraayo 2022 ayaa waxaa dhacday in goor hore uu weerar ku qaaday Ruushka dalka Ukraine. warkaas markii idin macnaynaya Russia looga dhawaaqay sagarto markii Ingiriiska looga dhawaaqay Russia dalka Ruushka invades wuxuu ku duulay duulaanka waxa la invades wuxuu ku duulay oo duulaan ku qaaday Ukraine after kadib months below of preparations or their grow the Russian president madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin has launched ayaa wuxuu qaaday a major midweyn military operation howlgal military operation waa howlgal military major oo weyn ayuu ku qaaday kaasoo against ka dhan ah ama looga soo horjeedo operation kaasoo against ka dhan ah ama looga soo horjeedo Ukraine dalkaasi la yiraahdo ninba marka wuxuu arkayaa sawaariikh markaas wuxuu leeyahay oh Allah that's a missile kaasi waa gantaal ku cilinaya mar gantaalka ama sayruuqa la tuuro gantaalka Allah missile that's a missile kaasi waa gantaal Ukraine hadaba is under had wuxuu ku hoos jirtaa a full scale Russian assault waa weerar isaguna ama duulaan Russian Ruushka soo qaadeen full scale miisaan buuxa leh aad u weyn waay full scale waa miisaan buuxa leh waa aad u baaxad weyn waay erg scale miisaan waay full miisaan buuxa leh waa marka explosions qaraxyo and air raid duqeynta xagga hawada sirens dhawaaqyada laga jeediyo marka horta air waa hawada raid waa duqeyn marka ay meel ku soo socoto air raid duqeyn hawada markay soo socoto waxaa la yeeriyaa bahal marka sirens ay dhahaan oo qaylo dhaamiya ah buun camal waay oo leeyahay marka la yeeriyo marka qaylo dhaamiyahaasi marka la yeeriyo waxa magaalada galaysa meelaha ay ku dhuuman karaan waxa la dareemayaa inay gantaalo soo socdaan ama dhibaato soo socoto marka waxa la yiri explosions qaraxyo and air raid duqeynta hawada sirens waxa buun oo kale laga yeeriyo dhawaaqyo sida otoda oo kale u yeerto otoda we ule balkan sirens al dhaha dhawaaqyadaas marka buunka oo kale ayaa la dhahaa sirens oo air raid oo duqeynta hawada inay jirto la sheegayo ayaa have been heard laga maqlay explosions qaraxyo and air raid sirens iyo dhawaaqyo markaasi air raid oo duqeynta xagga hawada buun loogu talagalay dhawaaq la yeerinayo oo we dhahayo waay sirens kaas waay have been heard ayaa laga maqlay in several waa dhowr weeye Ukrainian cities magaalooyinka dalka Ukraine several oo dhowr ayaa laga maqlay including waxa ku jira the capital caasimada Kiev ay dhahaan marka waxay leedahay gabadha wariyaha ee democratic country wadan dimuqraadi has been invaded ayaa lagu soo duulay waxa ku soo duulay by its nuclear armed wadanka nuclear hubeysan neighbor dariskooda neighbor marka waa dariska neighbor marka waxa la dhahaa dariska it is nuclear armed way waana dariskeeda waxa weey waa ogtay Ruushka waa nuclear armed way nuclear ku hubeysan yahay marka waxa ku soo duulay by it is nuclear armed neighbor dariskeeda waxa ku soo duulay ku hubeysan marka dariskeeda ku hubeysan nuclearka ayaa ku soo duulay Ukraine waxa daris la Russia ku soo duulay marka democratic country wadan dimuqraadi has been invaded by lagu soo duulayo bay waxa ku soo duulay it is nuclear armed neighbor dariskooda markaas nuclear ku hubeysan on ayaga kaga soo duulay multiple fronts jihooyin badan bay kaga soo duuleen multiple wax badan waay marka on waxay kaga soo duuleen multiple fronts agagna waa dhigi kartaa fronts meel oo jihooyin ama agag waxay kaga soo duuleen multiple aad u badan waa markan people dadka laftigooda aanad safe amaan ma aha amaan kuma aha in their own homes guryahooda marka this apartment building dhismahan qaybta u dhisan oo qayb loo degan yahay ayaa in ku yaala magaalada Kharkiv ku yaala oo Ukraine dalka Ukraine second mid labaad largest city magaalada ugu ballaaran ama ugu weyn ayaa iyadana strike waxa haleelay strike ayaa wax ku dhacay
was struck iyadana waa la halay waxa lagu dhuftay killing iyadoo la dilay at least ugu yaraan one person hal qof ayaa lagu dilay Ukraine's president marka madaxweynaha Ukraine said wuxuu yiri ama sheegay ama yiri tonight caawa 137 people boqol soddon iyo todoba qof half died ayaa dhintay yiri 316 others kuwa kalena were wounded waa la dhaawacay it's waxa way wuri a full scale attack waa weerar miisaan buuxa leh oo aad u weyn forcing ku qasbaya Ukrainians reer Ukraine way ku qasbaya ama dadka Ukraine buu ku qasbaya to decide inay go'aansadaan whether hadii to flee ay qaxayaan oo ay cararayaan or hadii to fight ay dagaalamayaan Russia hadaba dalka Ruushka is using wuxuu isticmaalayaa fighter jets diyaaradaha yar oo miigaga aan laha ee dagaalama fighter jets waa miigaga missiles gantaalana wuu isticmaalayaa wuxuu kaloo isticmaalayaa ground forces xoogaga ama ciidamada dhulka isticmaalaya and iyo waliba special forces xooga qaas ama ciidamo qaas ah oo attacking weeraraya from weerar ka soo qaadaya the east xagga bariga the north waqooyiga and the south iyo koonfurta targeting ayagoo beegsanaya ama targeting bartilmaamsanaya waa dhici kartaa targeting waxay beegsanayaan both labadaba military infrastructure kaabayaasha military infrastructure waa kaabayaasha military ayay martay ay waxyaabaha kaabayaasha dhaqaalahan waa la dhahaa kaabayaasha gudaha waa la dhahaa infrastructure kaabayaasha military xagga militariga and major iyo meelaha waaweyn urban magaalooyinka centers xarumaha magaalooyinka including waxa ku jira meelaha ay beegsanayaan the capital city caasimada speaker on soo ka hadlayay national television qaranka Mr Putin aged ayaa ku booriyay Ukrainian troops ciidamada Ukraine to lay down iska dhigaan their armies hubkooda and go home ay guryahooda iska aadaan Putin wuxuu yiri waxaan ku boorinayaa buu yiri all dhammaan Ukrainian soldiers ciidamada Ukraine to immediately in si degdeg ah lay down isaga dhiga your armies hubkiina and go home gurihiina aada but laakiin many Ukrainians reer Ukraine kuwa badan oo reer Ukraine ah are unwilling to take inay qaataan orders amarada ka qaataan from the Kremlin aqalka looga taliyo Ruushka oo loo yaqaan Kremlin sida aqalka White House looga yaqaan kan Mareykanka ka taliyo Kremlin waxa weeye White House ee ama aqalka uu leeyahay waa Ruushka looga taliyo Kremlin alla meesha Filistaan dawladda Ukrainian man wuxuu yiri marka nin Ukrainian ayaa wuxuu yiri so I will take waxaan wadayaa my children carruurteyda aweeyaan fogeynaya horta carruurteyda meel fogaan u qaadanaya ama geysanaya aan return waan soo laabanaya marka carruurta fogeysto return waan soo laabanaya we will fight waa dagaalami doonaa this off ilaa inta ka dhamaan waa dagaalami doonaa way kan dagaalan ku galeynaa artan dagaalan uga baxeynaa we will fight this off artan dagaalan u galeynaa ku dagaalamayna Ukraine marka wilwin ayaa guulaysan doonta marka weeri no matter what waxba naga galin waxa dhaca Ukraine way guulaysan doontaa buu yiri no matter macna ma laha waxba naga galin waxa dhaca said waxa yiri one man halino department ka sii baxay oo ka tagayay Kiev flowing taasoo ka dambeysay bamgaraynta Ukrainian president laakiin madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky aged wuxuu ku booriyay his people not to panic inaysan sasin oo argixin dadkiisu ku booriyay not to panic inaysan sasin saska ama argagax daran la panic don't panic hasasin adiga hasas ha qaadino hanixin macna aad ha u nixin qof markuu saso don't panic ala qof ka hor yimaado ka soo qaad ma soo kale Allah duula ama qarax markuu maqlo Allah dadku qeynal moogta don't panic alladii
waxba hasasina oo hanixina argagaxa lahaana argagaxina waa dadkiisa ayuu ku booriyay not to panic inaysan argagaxin oo aysan sasin we are strong we are xooganaano he told wuxuu sheegay dadkiisa ayaga ah we are ready for anything wax u baad diyaar u nahay and we will defeat waa ka badin doonaa oo ka adkaan doonaa we will defeat waan ka adkaan doonaa everyone qof kasta because maxaa yeelay we are Ukraine aniga Ukraine baan nahay madaxweyne Biden oo hadlay wuxuu yiri Mareykanka madaxweynihiisa weeye Biden wuxuu yiri Putin is the aggressor Putin waa gardarolaha waa nin gardarada wata waa aggressor waa gardarole Putin is the aggressor Putin waa gardarole waa nin wax garda waa nin gardaro wata buu yiri Putin Jones wuxuu doortay this war dagaalkan and now hadda he and his country isaga iyo wadankiisaba will pay ayaga ayaa xamili doona ayaga ayaa qaadi doona the consequences cawaaqibta ka timaada will pay ayaga ayaa xamili doona qaadi doona the consequences cawaaqibta ka timaada warkaan cusub saana u soo dejiyay marka warar qaar markay yimaadana saana insiinaya marka aad saas ula socdo marka waa maasantiin ereyada ka barta aad baad uga faa'iideysan karaysaan wabillahi tawfiiq. After months of preparations, the Russian President Vladimir Putin has launched a major military operation against Ukraine. Oh, that's a missile! That's a missile! That's a missile! Ukraine is under full-scale Russian assault. Explosions and air raid sirens have been heard in several Ukrainian cities, including the capital, Kiev. A democratic country has been invaded by its nuclear-armed neighbor on multiple fronts. People are not safe in their own homes. This apartment building in Kharkiv, Ukraine's second-largest city, was struck, killing at least one person. Ukraine's president said tonight 137 people have died, 316 others are wounded. It is a full-scale attack, forcing Ukrainians to decide whether to flee or to fight. Russia is using fighter jets, missiles, ground forces, and special forces, attacking from the east, the north, and the south, targeting both military infrastructure and major urban centers, including the capital city. Speaking on national television, Mr. Putin urged Ukrainian troops to lay down their arms and go home. I urge all Ukrainian soldiers to immediately lay down your arms and go home. But many Ukrainians are unwilling to take orders from the Kremlin. I will take my children away and return. We will fight this off. Ukraine will win no matter what, said one man departing Kyiv following the bombings. Volodymyr Zelensky urged his people not to panic. We are strong, he told them. We are ready for anything and we will defeat everyone because we are Ukraine. Putin is the aggressor. Putin chose this war, and now he and his country will bear the consequences.